shirka wada tashiga dib u furitaanka dugsiyada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulankan oo looga arrinsanayay sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyeyaasha gobollada deegaanka Soomaalida, mayrada lixda maamul magaalada deegaanka, iyo agaasimayaasha waaxaha xafiiska waxbarashada. waxaana furayay ugu horreyn ba shirkani wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed. Mas-uuliyad dheeraada bayna tusi doontaa markaan aragno caruurteena natiijada ay keeneen imtixaanaadka lasoo dhaafay, gaar ahaan gobollada si ay u kala liitaan ba shanta gobol ee ugu daran: Shabeelle, Qorrexay, Faafan, Doollo. Gobolladaas in xoogga la saaray u baahan yahay natiijooyinka ay keeneen. Marka laga eego gobollada barkoodne, tallaabo dhab ah laga qaaday dadka shaqeynaya imtixaanaadkii u baahan yahay, Liban iyo Afdheer iyo Nogob. Natiijaday keeneen marka la fiiriyo go-aankii aan qaadanay imtixaanku inuusan qish gelin ahaa inay jabiyeen bay u egtaa gobollada. Marka maaha mas-uuliyadda gobollada oo kaliya, xafiiska waxbarashada shaqaalaha ka shaqeynaya ee imtixaanaadka qaadaya mas-uuliyadda ugu muhiimsan tahay lahaayeen wey. Dhankooda kasoo qaybgalayaasha ayaa soo jeediyey fikradahooda ku aadan dib u furitaanka dugsiyada xilli uu weli sii jiro saameynta cudurka COVID-19 oo awgii dugsiyada loo xidhay sanad dugsiyeedkii 2012-ka. Dhanka kale, daraasaadyo lagu soo bandhigay shirka ayaa ahaa kuwa dib u dhac aad u ballaadhan uu ka muuqda tayada waxbarashada deegaanka. Heerka tayada waxbarashada ee dalka ayaa lagu sheegay inuu yahay 700%, halka deegaankana uu ka marayo 23%. dambeyntii wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in 45 bari kadib furitaanka dugsiyada imtixaanka heerka qaran laga qaadi doono ardayda, taasi oo macnaheedu yahay in sanad dugsiyeedka 2013-ka ay ardaydu gali doonaan laba imtixaan oo heer qaran. COVID-19-ku waa xanuunka guud ee saameynta yeeshay, isagoo jiro ayay qasab noqonaysaa waxbarashada in la furo. taxadarka la qaato planka meesha lagu soo jeedinayay mid guud buu ahaa. Detail activities-kii la qabanayay waa la sameyn. degmooyinka hadda magaalooyinkan halkan aan joogno biyo ku jiro, waxa laga dugsiga qasabada hormaraysa in dugsiga gudihiisa biyo ku jirin, waana isweydiinaa dugsigan biyo ma u baahan yahay? Nadaafadda haddaan ka shaqaynayno, tuubada inaan gelin maxaa diiday? Meeshii biyo leh, meelahan biyo lehin, rootooyinta loo sameeyin markay dadku biyo helayaan, dugsiyadana biyaha la geeyay u baahan tahay. Si gaara inaan u qaadano nadaafadda dugsiyada ayaan u baahannahay. imtixaanaadka markaan ka hadlayno, waan galaynaa imtixaanaadkii. Free promotion bay helayaan ardayda 18-aadkii 20-aadkan ahayn, laakiin ardayda 20-aadka wuu ka duwanaan doonaa imtixaanka ay galayaan ardayda 18-aadka. Online bay ku gali doonaan ardayda 20-aadka. In details ay u gali doonaan, maxay ku gali doonaan? Qalabkii ma helayaan? Koronto ma leeyihin? Dugsiyada korontadii 24 saac magaalooyinkooda ay ku jireen ee korontada lahayn aan ka shaqeyno, koronto la geliyo wey si ardayda ugu suurtagashay imtixaanka inay galaan. Online bay ku galayaan, iPad baa loo keenay, ardayga imtixaan buu ku galayaa inuu charge helo at least u baahan yahay oo dab uu helo. meelahan lahaynna xafiiska waxbarashada waynu ka shaqaynaynaa si ay generatorro u heli lahaayeen imtixaanka sanadkan. Laakiin sanadka markii online lagu bilaabo 20-aadku wuu sii socon doonaa mooye dib looga noqon mooye. Wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed ayaa kula dardaarmay maamulka gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka inay ka soo baxaan kaalintooda kaga aadan sare u qaadida tayada iyo guud ahaanba geeddi socodka waxbarasho ee deegaanka. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, Telefishinka Saab, Jigjiga. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees